السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا توعنا ونحسن خير تقالي قصور الدوادة ولكن على برع بلا ولكن ودله channel kan wa channel keen la wad wal habur family xaq hoos soo dhigay linkiga subscribe soo saara channel kan wa channel keen hadii aad wadaa nagu cusubtay aadna ay taa markii wursadna la kulanto subscribe like share comment itaban la wadaag oo ku maasatahay hadii aad rano joogtayna alla yu istiqbal kulana inta kadib waxa doonayay niyo horta inaan dadka qaar dadka iyaga ka waala dadka qaarna dadka ka waala inatan waqtiyadii hore ayada dadka ka waali jirtay laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay ayada laga waalaya macnaha ma qurux badna qofka in laga waalo macnaha qofka hadii laga waalo de maryuhu dhigana ama ka dambe macnaha inantana waxa laga yaabtay blankad ku soo aragteen hadii aad jiceshina waan idii soo badhigaya muqaalka inaan ka hadlayno wi waxaan arkay dad laha diintay cayday rasuulka ay aflagaadaysay ee diintay ka baxday waxa badan baan arkay more baan arkay imikana waxaan arkaya ayadii asturan oo malab ilaahaya mararka maryaha toorato ma sheegin laakiin aad ka yaabayso hadalladay ku hadlayso iyo runtii sidee waa asturatay waad ka yaabsay inaba caadi baabad sororeysa bal barka bal muuqaalkana jeclaysan lahaa inaad leeyra dhageysataan ila yara daawataan kadibna filcinka wada bixino mayada qaldan mise dadka qaldan halkii qaladku uu ka jira dadka sidee wax loogu sheegaa hadii wax loo sheegayo dadka sidee loo toosiyaa hadii loo toosinayo dadka sidee loo waaniyo hadii wax la waaninayo inta waa ay qurux badan tahay bal barka muuqaalkan ila yara dhageysta wax yar naagaha luuqada ku jira oo sheegaya oo sharafta kusoo uumanaya aan sharafta leh xijaabka sharafta ka dhigay xijaabka dhan sharafta ka dhigay kasoo ixbaxa gabdhaha xijaabka qaba oo sharafta leh u daaya hadda waa isku dhex qasantiin nilima kala saari karo laakiin anigu waan kala aqaana waana kala saari karaa xijaabkii social media iyo facebook lagu raadinaya kabaxa kasoo baxa kasoo baxa macnaha waxay ka hadlaysaa inta markaan anigu aan dhageystay macnaha ani dad bay aflagaadeynaya asturan laakiin iyagoo asturan haddana xijaab ku dhex dhuumanaya markaan waan kala aqaanaa gabadhba gabadhida dumarka taqaanaa inna sagar ka yaqaan weeyay ka wadaa marka ay kaleeday hablaha aniga iyo aflagaadinaya caayayo macnaha weyn isfahansan aniga waxba asturan ahay ugu faanine amba waan saasturi karaa xijaabka ku ciyaarna ciyaarta kidaay macnaha saasay ka wadaa marka midba midka kale qalad ku sheegay iyada oo arkay rag iyo dumar ba qalad baa la saaray ayada laftigeedina way asturatahay dad bi laakiin eedayn si leedahay way qaldeen marka bal way ku soconayna xijaabku marna waan qaadan marna waan dhigi yaa igale cid ma igale mise goolada gaale diinta ka bax kama baxayade soocayda ma soocayade ma khasabba taas waa kartinaya xijaabkuna ma xirto inaan nin binaadan ku caabido iyo ma fiyuus badan aan ku xiro horta dee waa hortirsi baynu ka arkaynaa laakiinse marka doonaysa dad inaad u yara gar noqdo oo qurux badan tahay inaa kuwii kala barta soo dhigo laakiin aad bay ignuu baday bal iyagana dusheenu ka dulmaraynaa iyadana waad ila aragteen amaan daymon baarada inatan waxa ay ka hadlaysaa macnaha adladeed waxaan ka dhadhisanayay diinta ka bax ka bixi maayade macnaha ma dad baa ku yidhi diinta ka bax maya kumay oran laakiin waxay yidhaahdeen diintay ka baxday bay yidhaahdeen ayadu macnaha aan iyadu oranin diintii baan ka baxay aan oranin oo inaan ku arkin wax adladeed diintan ka baxay muqaalo horena kumaara kuwana kumaana arag eeg hadda marka qof diintii ku jira qalad waa geli karaa gaf waa geli karaa shirki waa ku dhici karaa dembi waa samayn karaa waa bila aadan ma qaldama waa ilaahay marka macnaheeda maaha qofka inaad ku tiraahdo diintii buu ka baxay erey fudud maaha qof inaad ku sheegto gaal marka idu waxay ka hadlaysaa diinta kama baxayo mana ka baxi doono sida aawadeed waxay taagan tahay halaygadaayo diinta ka baxda layleeyi taasna waxaan farayaa dadka markay arkaan inay dhaqan xumo samaynayso waxaan arkay dad badan oo dhaqan xumada iyadu samayso mid lamid a iyo mid ka daranba samayan arkay oo aad leedihiin wof maasha allah talanti baad leedihin wallaahi halkaasaan soo dhigi karaa wallaahi billaahi saddex magac ilaahay baa ku dhaartay halkaasaan soo dhigi karaa oo aad wuswusaysaan baan mar qura ku sheegi weyne waa gaal iyo waa kan kale dadka qaarna ha suranina soomaali baynu nahay waynu iska naqaanaa dadka qaar baynu suranaa waxa weeye ama ajaanib hala boodboodo ama soomaali hala boodboodo ajaanimadu ajaanib markay inatu waa kaa ajaanib lagu leeyay macnaheeda waa maxay aniga oo soomaali ah inatura soomaali tabay ajaanib aan ka ahaan karaa sababtoo ah wareelkeed ma ahaan karo aabaheed ma ahaan karo odageedii ma yihi enankii dhashay ma yihi waalid iima oo haba yartay ma aha macnaha hadda markii walaashada dhashay waalid bay ii tahay ma geeyadii eeg hadda eedaday ma aha oo aabahay lamay dhalanin eeg hadda marka dee waxa iga tahay ajaanib beertaso kale iga tahay
معنا عشان نبدأ ما هين ريادينا وحسن قولك تشوق يعتمع هذا قلة إيو تسمعني ويقول كتير أنت صاصية أستام هين ريادينا ما هم أفكر لكم هذا يده وحلارك يا إنن عشان يكرام مدد كلا عدانا عشان يكبر الله بكرة هذا كلا إن جا دم كرنا سعند إن لو تسمي كأنا هين هذا قومي هذا حكلا تاع إن لو بود بود صدر كيسا سيد أمال اسمه يجت بيرجع هرا لا والله سرنا يا تص إن كسامالي أكو بود بود سعر غير تسال لغات تص سامالي بيكون دكتور wadak degu ama ajaanib ku deg ama faransiis ku deg ama soomaali ama turki ku degdego inaan hableheena soomaaliyeed marraba ma qurux badna inay ku degdegto wiil soomaaliyeed ama wiil kale oo aan ahayn odageedii walaalkeed de macnaha waa sharaf darro marka qaar isqaba oo xalaal isku ah ayaad arkaysaa wax ay sameynayaan oo atradan ma sha Allah socda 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 marka wax weeye inaad waxay ku qaldantay u sheega diintad ka baxday inda ka daaya ee hasii fogaaynina qofka wax wax loogu sheekay raasiiro degan oo wanaagsan oo ah walaal waxa waad ku qaldantay walaal waxa sida u bedel walaal waxa kale saa u samee noqon weydi anaano inaad waxa samaysaa ma fiicna inaad ka kale samaysaa ma fiicna laakiin ma uu soo bixin diinti baad ka baxday ee gaalad baatay naagirad baatay baastirad baatay baba ada qofka caydo qofku waad anaanan kartaa qofku waa laban wuxuu sheeg ama yar aan ku taa warun walaalo dig waxaan sameynaysaa muhammad jooj ama waxa walaal waxaan muhammad jooj labada hadal wixii dhaafa diwaacay maxamed u caayanba miyana hayndi ee sasay noqonaysa inatan muqaalkii aan arkay ee maalintii hore la soo duubay ee dadkii ka hadlayeen waxaan ahayeen AB soo kaxaysatay nabigii bay xitaa dhaleecaysay suubana sallallahu alayhi wasallam nabigeen maxamed ha lagu saliyo ee ay aflagaadaysay ayda laftigeedii baa ka cudur daaranaysa waan arkay hadalla geef inatan tirahda aniga laftigeeyin waan arkay marka ha ku sheeginin qofkani diinta ka baxay waxa suuragal ah de waa ina Soomaaliyeed ma awoodo eriyada qaar inaan ku ilaahdo laakiin dadka qaar mararka qaar jawigood inaan fadhiin baa dhici karta in buuq ku jiro stress inuu ku firanyay problem inuu ku firanyay ee isla sheekaysi inuu ku firanyay hawlo kale inuu ku firiyin deedna loogu aanayn maayo hawlo kale ku firan rasuulku caayay diintu caayay macnaheedu laakiin qofkaas qorax qorax badan in la ogaado haduu maskaxaan xitaa waalanyaa de maaha nabi uu caay dile maaha dan maskaxdiisu fariin waalanyay dinnu waa tulkiisa oo in la qabto in la xirxiro waa masiibo waa wax ilaahay nagu eegayo weeye dadka nooca ku dhaqmaya ee maskaxdoodu tifayowday haddana eriyo fafuuxun sameynaya marka inaga inu looga baahan yahay inaynu toosino inaynu hagaajino inaynu u dulqaadano inaynu wanaag ku soo baydino inaynu nagu garab istaagno waxa weeye markay muqaal qofku duubayo wax ka duubayo waa wiil Soomaaliyeed wax ka duubayo waa qof waa wiil ama waa gabadh waa kuwii dad ugu xigay asxaaba noqoto ehel ha noqdaan macnaha qof kastaana ehel buu ka dhashay waxa weeye maanta aniga hadaan muqaal fool xun duubo aniga oo nin ah ayaa is ilaalinaya sababtoo ah iskuul aan waxbay wax fool xun hadaan sameeyo maanta waxaan ogeyn in walaashay soo garaacayso kuwiiday soo garaacayso ehelkiigi soo garaacayaan kuwii la dhashay soo garaacayaan kuwan asxaabtayni soo garaacayaan ummadii oo dhan soo garaacaysay ugu horreeya warsaad timaad waa arkay intaad qaylinaysay ba dambe ayaa taasad kaanta cawilow marka qof walba wax qurux badan naftiisana inuu ilaashado ummadana ilaaliyo ummadana xaq dhowro naftiisana xaq dhowro waxa weeye amal dooma aan fari lahaa ina Soomaaliyeed baa tahay sidaad u asturan tahay ayadu ku qurux badan tahay sidaad u qurux badno wees bay oran jirtay marka sidaad ku asturan tahay sidaad u qurux badno cidna ha u dhigin cidna ha u tuurin xijaabka waa ina la faray waana de wax la faray weeye hableena Soomaaliyeed oo quraamaa ummada Islaamka ama dumarka Islaamka oo dhan macnaha de macalgaalada la faray inay asturan iyaga de wadadi saxdayd garan waayay marka saasad ku qurux badan tahay sidaada aho ma sonkor baatay alaay ciisig cid ka qurux badan wallahi baan jirin baan ku yiri ma garatay in ummada Soomaaliyeedna waxan faraya in anta meeshad ku aragtay in una duceeya hadal yar oo wanaagsan oo qora waxaan arkay mar wax yar ay sameeyso Sicilisa wallahi waa qof aad u qalbi wanaagsan intay furtay bay dadkii qancisay marka waxay ka gubanaysaa wax kale ma dadka laba ah dadka qaarna marka la caayo way baqana way xishoodaa dadka qaarna marka la caayo maryaha si dhigta ama dayman waa dadka marka la caayo ama waxan lagu yiraahdo maryaha si dhigta marka wax loo sheegayna dega ee sida wanaagsan macnaha sidaan anagu ka dareemiyay ama aan ka arkay hab dhaqankeeda xitaa xushmad bixisa marka xushmeeya yiduna way xushmay doonta waan ino wanaagsanaan doonta ma jecelin wayna teeni inay naga xumaato waan ka damqanayaa waan ka gubanayaa ceebteedu iyo fadeexadeedu waa nabar aniga soo gaaray hablaha Soomaalida dhan Allah ino dhowro wiilashana Allah ino dhowro dhamaatayn Allah isku keen saxro aad iyo aad baa u mahadsantiin intina muqaal muqaalka waxa uu mudan xadiga tiya sida iyo amaana.